السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانتين وايد سلامي دات كميش يقصو دوي وحام مهات قار اسكاله دمان دات كي يسو دعين اي دو داي مالو ولي با يسو دعين اي اوغو هرريان دات كبره بلوشة دا كسو دو داي اما حكا هادلانو قد يد دي دا اما سيو ناكسان وغاد لاما سيحنا وغاد لانو اي اهاين دات عنيقا حقا يقصو جيهيسان اذا اوغو مهات علنا دمان طود waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan reer Soomaaliland walaalaha reer Hargeysa oo kaliya ma aheyn dadkii ila joogay gobolada Soomaaliland oo dhan waa leegaga imanayay oo waxa leegu imanayay saldhigii aan ku jiray wax allaala waxaan u baahanahayna waa leela joogay oo dadkayga ila joogay ma aheyn nin agoona oo meesha iskaga jirmaan aheyn nin dad leh baan ahaa dadkayga la joogay garabkaygan haystay dhammaan waxa u mahadcelinayaa booliiska Soomaaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyay meesha VIP-da saldhigga waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska Soomaaliland General Dabagale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo qayb qaatay u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo adeerkay duuliyo sare axmed dheere iyo waxaan u mahadcelinayaa indhihii aan ku soconnay adeer yaasiin iyo waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaata ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Soomaaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo nasro iyo hooyo amaal iyo hooyo farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Soomaaliland ayagana iga harin dhammaantood way mahadsan yihiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalahay saaxiibaday oo ii soo huray waqtigooda magaalada inta ka baxay yimiday magaaladii aan ku xidhnaa saldhigga maalin waliba ila taagnaa xal waliba ila doonaay walaalkay cabdullaahi aad aad u mahadsan tahay sidoo kale waxaad gadaal dambe nagula soo biiray walaalkay muuse xabad asiguna aad u mahadsan yahay dhammaan intii garab noo geysatay.